السلام عليكم وين سلام اصحابته وحاسحابته انت بدنا نسوي ديني سي سيدا قاب كان مقالد لو اريد كريه بل اير الى داو مركزي لجوغي نفتا ويوريرتا معنا دي بارتا aan hadaw muqaal ku wasida waxa jiray muqaal aan rasuul sameeyay aan uga hadlay in qaabka kalarkan oo kale loo sameesto hadaba waxa soo degsanaysa application kan lagu magacaabo pillar dabcan application kan lagu sameesto way jiraan balse aan waxaan isticmaalaa application kan start leh kadibna aan tiktok ga saaro tiradana waxaad geysanaysaa lixdan kadib new project leh inta markaad sameysaa halka material ku qorata ku dulfo soo gasho muqaalka aad rabto inaad gariso kadib important material ku dulfo halka markii aad mareyso waxaad ku dulfanaysaa effects waxa ku soo bixi doono kalaradan kadibna kalarkaas header ku qoranta aad saareysa waxaad leekeenaysaa muqaalka aan kalarkii muqaal markaas ay keysiso waxa sameeyneysa kalarka dushiisa sida uu riixaysa kadibna waxa ku soo bixi doonta halka parameter ku qoranta ku dulo waxa ku soo bixi doonta labadan qayb kadibna halka aad ka saxanaysa oo adiga sida uu kugu soo baxay ka dhiganaysa bal markii la daawo muqaalka markadii la joogi nafta adigsinaysana filarta sare ee cagaarta ku dulo markaa aad yado masintina saabta muqaalkan xaqiisa la siiyo.